wasiirka diintiya awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay go'aan ku gaadhay inay albaabada u laabto kaniisadda 30 sano kadib dib looga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed sidoo kale waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee aanay jirin wax heshiis oo kaniisadaasi ku saabsan oo ay la galeen cid kale. war-saxaafadeed ka soo baxay guud ahaan xukuumadda gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta maanta taariikhdu tahay 3 bishii August 2017 bismillaahir rahmaanir rahiim allah mahadle nabi maxamed baa maamuus leh sallallahu alayhi wasallam. war-saxaafadeedkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kaniisadda taasoo bulshadeena ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. taariikh ahaan kaniisaddan waxa uu gumaystay Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray oo Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ogsoon isla markaana ku baraarugsan mas'uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadi'da Islaamka iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka 5aad ee dastuurka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shariicada Islaamka iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimada waaweyn ee dalku iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada uga imanaya shacabkeeda. sidaa daraadeed xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay halkan ku cadaynaysaa kow in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kaniisadda. laba in kaniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba u xidhnayd muddadii 30 sano ee u dambeysay. go'aanka xukuumadda Soomaaliland ay ku gaadhay inay xidho kaniisadaasi ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii habeenkii xalay ay warmutiyeed ay ku diidan yihiin ay soo saareen culimada diinta Soomaaliland. Xasan Sulaymaan Harun Xasan Galayd on Cable TV magaalada Hargeysa.